shaqaynta dowladnimada iyo dhiirigelinta shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa waxa ay qayb ka tahay howlaha dib loogu soo celinayo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulada degmooyinka Shibis iyo Shangaani oo garab ka helaya ganacsatada magaalada, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmooyinkaasi, ayaa xilligani bilaabay howlo dib loogu soo celinayo bilicda caasimadda Muqdisho, gaar ahaan labadaasi degmo. Gudoomiyaha degmada Shangaani Aweys Sheekh Maxamed Amiin iyo gudoomiyaha degmada Shibis Cali Soomaali ayaa waxa ay sheegeen in ololahani uu qayb ka yahay ololaha laga fulinayo wadooyinka kilomitir 0 iyo Jubba, iyadoona la fulinayo amarkii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Roobabkii carradii ay keeneen iyo wasakhdii inaan ka nadiifino magaalada si bilicda magaalada ay ula jaanqaado magaalooyinka kale ee dhiggeeda ah, ololahana xilligan aad joogtaan oo ah 3 saac oo habeenimo ayaan ka wadnaa ololaha nadaafadda si aan ugu diyaar garowno maalmaha ciidda iyo quruxdeedii, mana ka daali doonno, waana wadi doonaa insha allahu tacaala. Waxaan ka shaqayn doonaa bilicda labada degmo maadaama ay fooda nagu soo haysay munaasabadda ciidda, in dadka ku nool labada degmo iyo gudaan caasimadda ay ku ciidaan magaalo bilicle. Marka labadan degmo waxaa ka dhexeeya iskaashi oo dhan kasta oo amniga oo arrimaha bulshada ah oo nadaafadda ah, insha allahu tacaalana waxaan ballan qaadan doonaa inaan dardargelinaa howlaha nadaafadeed ee ka socda degmooyinka Shibis Shangaani. Shams Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho.